magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa laga daahfuray xafiiska wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug oo ay wehelinayaan duqa degmada Gaalkacyo ee xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa qayb ka ah xarakjarka xafiiska wasaaradda ee beeraha. Duqa magaalada Gaalkacyo iyo gudoomiyaha gobolka ayaa goobtaasi ka hadlay. Mudane wasiir, waan ku faraxsannahay saaka in degmadeenna Gaalkacyo oo ah caasimadii labaad ee Galmudug oo degmo ka mug weyn saaka xafiiska wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa in laga furay, aad baa ugu faraxsannahay. Waxaa farxad kaloo weyn noo ah maanta in gobolka Mudug intan oo guddi beeraley ah iyo wasaaraddii beeraha dhirta iyo daaq ay halkan isugu yimaadaan, runtii macno weyn bay noo soo banaysa. Kan cidii furtay ee wasaaradda beeraha ayaa mahadcelin leh. Limbaad kor waxaa la yidhi beer buu inta samaystaa, waxaa bixi waayaa la yidhi mooski ali ka warasu yahay alxadiiqatu ahmarat alashjaar ilaa shajaratu lmuusbi, beerta waa baxa laakiin muuski mira ma dhalin bi. Hadda isuduwayaashu waa badan yihiin, laakiin isuduwuhu mira dhala ogaadna anagu marka isuduwuhu mira dhala oo ka soo baxa kaalintiisa baan gobolku la shaqaynaysaa iyo degmadu. Laakiin isuduwuhu taytar inta wata meel iska fadhiista oo biibita iska fadhiyo la isuduwu hebel baaray wax natiijo uu gobolka u leeyahay ma jirto. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga beeraha ee baarlamaanka Galmudug ayaa dhankiisa ka hadlay, waxa uuna sheegay in ay gaarsiin doonaan beeralayda deegaanada Galmudug waxyaabaha loogu talagalay. Qolo beerood wax ka qabto ma jiraan. Waxaan malaynaynay dadkii tacabkii ay haysteen iyo shilinkii ay haysteen dhulkay geliyeen, waxaana ugama soo bixin in loo soo gurbadaan malaynayn. Hal hay'adah oo hal gurmada siisa ma jirto. Waxaan malaynaynay hay'adaha amar jirta in la bixiyo ilaa meeshaan dhulkan waa beeraley. Xafiiska wasaaka waa soo dhaweynaynaa, waa shaqo bilowgeed, waa ku faraxsannahay. Laakiin waxaan rabnaa asbuucan gudihiis wasiir inay hay'adihii u yeertid. Xafiiskan wuxuu ka turjumayaa inuu soo gudbiyo baahiyaha rasmiga ah ee iskaashatooyinka iyo beeraleyda. Anaguna waxaan ku dadaali doonaa iyadoo la og yahay tabarta Galmudug. Galmudug ka deedi haddeer baa in la dhisa la rabaa, midbii kalena waa tahadeertaan baa kasoo degayaan. Waa bilow fiican weeye oo qof walbo naga mid ah rabo inuu wixii uu la soo degayo kala soo dego. Eerboore caalamiya ma laha, waa dareemi kartiin marka in baahideenna iyo waxaan haysanna ay kala badan yihiin. Annagoo taa ka duuleyna baan haddana waxaan rabnaa inaanan dib uga dhicin waxqabadkii dadkeenna. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.